haweenka musharaxiinta ah ee u sharaxan golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, hablaha soo qayb galay iyo wiilashaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Caawa, waxaan u joognaa madashan caawa aynu joognaa soo qaban qaabisay Center for Youth Empowerment iyo CYE iyo Center for Policy Analysis oo fadhigooda hargeysan yahay. taas micnaheedu yahay lagu dhiirigeliyo haweenkeenna u sharaxan golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Dhowr sababoodba waa markii ugu horreysay ee haweenka Burca ay madal soo istaagaan ay dhahdaan annaga sharaxan, si wax badan looga ogaado fikirka haweenku ay hankooda ku doonayaan. Marka labaadna, waxay ku fiican tahay ka qaybgalka oo inaynu bulsho soo jeeda inu nahay. Halkan waxaan ku taaban doonaa dhowr qodob oo inta badan loo adeegsada haweenka. Anigu shaqsi ahaan waan dhiirigelinayaa inay haweenku soo baxaan golayaasha baarlamaanka iyo deegaankaba. Sababta aan u dhiirigelinayana waxa weeyaan, waxaynu aragnay raggii, baynu aragnay badankoodii, waxqabadkoodii baynu aragnay. Waxaynu u baahannahay inaynu nacyo badan wax ka eegno. Haweenku way ka naxariis badan yihiin ragga, sidaynu ognahayba, waayo waa hooyo. Hooyaduna wax badan ayay uga naxariis badan tahay oo ugu kalsooni badan tahay waxqabadka. Marka waan dhiirigelinayaa, waxaan jeclayaa hablaha musharaxiinta inay dhowr arrimood ay ka digtoonaadaan. Inta badan raggu way reebaan ka qaybgal siyaasadeedna lama siiyo. Ujeeddooyinka ugu weynee loo reebaana waxa weeyaan, haweenku ma dhaxdin baa ma dhalasha, waa arrin taagan oo u baahan in la xaliyo. Maanta adduunku wuu isbedelay, globalina waa la isbedelay, gobol ahaanna waa la isbedelay. Soomaalilandna maanta haweenku rool weyn bay ka qaataan. Heerka ay ka gaadheen waxbarashada maaha waxaynu indhuhu qarin karaan, way shaqeeyaan, waxbay barteen. Intii waddanku burbursanaa ilaa iyo maanta haweenku bannaanka way u soo baxeen, shaqooyin badan bay qabtaan. Waxa ay ku fadhina ee qoysas ku tiirsan yihiin weeyaan. Marka in loo ogolaado ka qaybgal siyaasadeedna aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Iyaga laftarkooduna inay aaminaan oo is-aaminaan, oo bulshada ugu badan ee tir ahaan ugu badan waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeyaan waa haweenka iyo dhallinyarada, waa dadka ugu badan ee codeeya. Codka hadday haweenku isu haniyeeyaan, waxaan qabaa inay noqon doonaan 80% golayaasha sharci dejinta fadhiya. Laakiin nasiib darro, iyaga laftarkoodii baa u kala qaybsan, kala fadhiya, oo raggii u kala ololeynaya. Marka haweenku ha is-aaminaan, ha isu haniyeeyaan, ha isku tiirsadaan, dhallinyartana ha soo xagliyaan, waayo waa hooyo. Hooyona aad iyo aad mar walba way soo jiidaa dhallaanka. Dhallinyarta iyo haweenku waa labada cudud ee ugu weyn waddankan aynu leenahay. Hadday isku tiirsanaadaanna wax badan bay soo saarayaan. Aad baad u mahadsantihiin.